بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. لما تينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه مغليسان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وي هي سو دوادا انت نداونيسا كو سو دوادا ورايسغان غاركا يعني لا يلان دونا ان شاء الله باذن الله الكريم محمد عبد الله قوليت او لوغو نانيسو محمد اني محمد اني وحو كميد يهي محابستي دوان كسو بخداي جيلوغادين ان بيسغا يينو دينينا انو ينو دمهستيرو sheekadiisa Muhammad alxamdulillaah ala salaama markii ugu horeysay Ilaahay ba ayaan u mahadnaqaynaa inaad soo baxday soo dhawow waan dhawahay Ilaahayna waa ku mahadnaqayaa intaa in leed adigana waan ku dhawahay waan ku salaamayaa intaa waayay Muhammad waxaan doonaynaa inaan ku weydiino su'aasha ugu horeysa ayaan doonaynaa inaan ku weydiino inaad bal nooga warantid sidii lagu qabtay iyo sidii aad ugu gacan gashay taliska Cabdiili. Walaal waad mahadsantahay. Anigu horta waxaan gacanta galay dowladda Itoobiya 2014 bishii koowaad toddobadeedii baan gacanta galay. Waxaana ka galay xuduudda anigoo ka baxay laba baar maray xuduudda Soomaaliya Itoobiya u dhaxaysa anigoo ka baxay habeenkaana Gurceel inaan joogo ku tala gashano Gurceel intaana gaarin ba halkaa laga qabtay. Waxa ay qabtay niman hubaysan oon markii isu kii sheegay laakiin maamulada jira ee deegaanka ka jira kamida dib baa la isoo celiyay waa la isoo waday baabuur baa la igu soo qaaday waxaana la isoo gudbiyay xuduudda dib la igu soo gudbiyay xagga Itoobiya la isoo qaaday halkaa waxaa lagala hadlay niman Maleysiyaan oo joogay laba baar qoladii joogtay Maleysiyaanka baa yimid nin la yiraahdo 5 talaabo oo Maleysiyaanka haystay baa yimid halkaasaa la isku kaana xiray saddex baan ahayn oo saddex xarig baa lagu xiray baabuur baa guradiisana lagu xiray halkaasaa laga qaaday waxaana la geeyay laba baar intaan aan gaarin ciidan New York Police oo meelaha howlgalaha ay ku kooray noo yimid isagii baa dhexda naga sii raacay oo laga yaabay anagana deedeeyay laba baar baana lagu xiray halkaas aanu maray subaxdii dambe waxaa noo yimid ninkii gudoomiyaha ee degmada Shilaabo iyo ninkii qoladaas ee miliisiyaanka kala haystay waana la qaaday waxaana la geeyay Shilaabo khadkiiba ka galeen waxaa la yiri ninkaas aanu haynaa iyo niman uu ka mid yahay magacayga sheegeen soo wadaa la yiri markii nalaga qaaday barqadii meesha la yiraahdo Shilaabo adigu ilaa hadkii baan joognay habeenkii waxaan ku dheelmanay habeenka niskii sii dambe jigjigaan tagnay halkaa waxaa nagu sugayay niman ina laba goole ina shaqsuubana mid la yiraahdo mid isna janana hoqayu loolan jiray saddexdaa nin baan nagu tagnay iyo niman la jooga waanu sheekaysanay waa la wareystay wareysi gaaban maana ku heshiinina dee niman kale fogow dadkii ismaeliye baan nahayno mabaadidii aanu kala aaminsanayn baan ku kala sheekaysanay inaanu aad aan u kala durugsanahay arkeen kadib habeen labaadkii markay ahayd habeenkan iskii hore aan joogay habeen labaadkii markay ahayd baa meel la geeyay maalkii booliska korkan joogay waxaan is u qaatay in la wareysanayo oo wareysi la igu yeeray nasiib darro laakiin ma aan noqonin wax yar korkan joogay ciidan baa yimid waa labada indhood baa la duubay waana la fidiyay anagoo fikirsan labada indhood ay duuban yihiin baa la igu tuuray baabuur si gadbad ahaana baa baabuur la igu tuuray baabuurku in nambar uu ila sii socday i waday haddana sida gadbada la iga tuuray kadib waxaa la iga furay fikti waxaa la ii dhiibay gonfi waxaa la yidhi xabaashaadii qodo xabaashii baan qotay muddo dheer baan garaacayo kolkan in nambar garaacaba waxaa la yidhi inuu jooji indhuhuna way duuban yihiin oo kolkan marada igu xiran xaggeeda dambe nin baa haya intaa laag iyo feerka igu socda oo waxa weeyaan feer aan arag iyo laag aan arag indho way duuban yihiin yaa intaa igu dhacaya canaanta iyo dagaalka iyo gulgulkuna ma yara iyo maad isbaraxdid iyo maad wax sheegtid juuq uma odhanin xilli hal hadala baan idhi oo ah war mar haddii aan xabaashaydii qodanayo xabaal ileega aan qotay dhaduubka iga saara arrintaasina ma ina suuroobina salkii baan ku siiyay xabaashaydii qodanayo xogaa korkan joogaba waxaa layga haddana cagaabka la ii dhiibayay ciidan ka tuurayay haddana gonfida la ii dhiibayay saasaan muddo dheer ku jiray kolkan muddo dheer oo waxoogaa aan ku jiray godkuna dee aan haabhaabanayo intuu leegyahay aana fahmayn laakiin aan isleeyahay waxoogaa waad qoday waxaa noo yimid ina laba goole oo baawur wata
wuxuu yiri joojiya sidii wax khalad oo aan wan ogeyn laga soo hosbixiyay buu iska dhigay baabuurkiisii buu igu qaaday. Wuxuu ii geeyey ninka la yidhi Cabdullahi Ethiopia oo kolka ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka halkaan joogay ahna hoggaanka nabadgelyada. Cabdullahi Ethiopia buug iyo qalin baa isu kor yaallay, wuxuu yidhi isku soco oo waran. Waxaan ogaaday marka kolkii hore waxaan moodayay qoladan kale inay uun iska kay wadato oo waxeeyey. Waxaan ogaaday Cabdullahi Ethiopia inuu soo diray oo waxa weeyaan nimankan ay nimo shirkada oo aniga Cabdullahi Ethiopia xafiiskiisa nidaamkani ka socday warqadii. Waxaan idhi anigu waxba warqad iyo buuq hadhayso kay kordhigin, waxaa ka fiican horta balmaraan xidhay si waan qaawanaa xilliga kolka liifigeeyo hore amariyihii laga furay. Waxaan ka ahay negas kadib waxaan idhi bal horta maraan xidhay si nin weyno qaawan oo baan ahay macawis buu isiiyey. Macawistii kolkii aan joogay ba waxaan ku yidhi bal waan oo manahay dee maanta leey baan xabaal qodayay bal biyo aan cabbana isiiyo biyihii baan cabbay. Halkaas aan Cabdullahi Ethiopia ayaan ku wada sheekaysanay, waxba maanaan kala faa'iidin, waxa iyagu doonayeen maanaan kala faa'iidin. Kadib waa laysoo qaaday subaxdii kolka ahayd jeelkii jira ogaadeen baa lay geeyey. Cabdullahi Ethiopia gacantiisa igu geeyey meel caqabadaho dadka lagu ciqaabo yuu isagu i geeyey. Weliba intuu dhowr meelood baabuurkii ka degay yuu kolba meel qooraansaday oo kolba meel fiiriyey buu meeshuu is yidhi malaha meeshana ku aboon oo ciqaab ugu filan yuu isagu gacantiisa igu geeyey. Lix bilood markii aan halkaa ku xidhnaa baa meel haddana la geeyey howlaho kale oo helkiina dhibaato iyo oon iyo dagaal baa iga soo raacay. Waxbaa laygu yidhi waxaa dhehdheh oo wax dheh meel hore baa lagu geyn dadka la hadalo waxaa tiraahdaa tuug baan ahay dadkaanu leyn jirnay wax dhabaa la yidhi adugu wixii wax ka mida waabaan idhi laakiin waxba wax badan oo ay yidhaahdeenna waan garab maray. Kadib caqabad labaad baan galay koob iyo toban bilood markaan caqabad dushaa ku jiray yaa la isoo dhaadhiciyey maxabiistii baa laga keenay meshii 12aad. Haddana wax yar kolkaanu joognay khilaaf baa dhacay, cunto joojin baa dhacday, iyagaa naga joojiyey cuntada. Iyagu markii dambe waxay ugu magac dareen inaan anagu cuntada joojiyey. Xaqiiq ahaanna saameyn ahayn iyagaa cuntada naga joojiyey. Saddex habeen iyo saddex maalmood kolkaana waxba cunin, annagoo boqoloba meel kore naloo saaray. Boqolkanagii waxaa dharkaa nalaga dhigay, waxaa la yidhi boqolkan kadi nin waa in hawlgal adag lagu qaado. Waa nala qeybiyey, maryihii baa nalaga dhigay, waxaana lagu guray suuliyaal, waxaa nala geeyey godad yaryar oo bahalo yaryar oo shaawarro yaryar oo wax weyn kuwa lagu qabaystaa. Waxaana lagu geeyey meelo dadka lagu caqabadayo kale yaa naloo qeybiyey. Aniga dhowr nin oo kale meel suuliya baanu gelaynay. Suuligaas markaa waxaa naloo qoray iyadana dil joogtaa. Maalinkii 12 saacadood waxaa naloo qoray saddex koor oo garaac. Saddexdaa garaac labadii bilooda hore waxaana lagu garaacayay gudad waaweyn oo waxa weeyaan magaalada laga soo qoro ninka commissionka meesha ahaa. Casirkii kolkay toddobaadkii tahayba hal qabaalaho buda buu soo geli jiray. Budadhkaasaanu meelaha godka duldureela ee guriga yaanu eegi jiray oon odhan jiray budadhkii hore ee laynoo keenay iyo kuwaan eega maanta la wadaa kuweynan dambe ayaa dhaama oo malaha sidii hore way noo dhaami doontaa. Waxay weyn laba bilood budhkaasaana lagu garaaci jiray, saddex waqti baana la garaaci jiray. Labadii biloodi hore waxaana garaaci jiray asluubta. Labadii bilooda dambe waxaa la keenay bakoorado, waa la bedelay budadhkii. Xilligaa dambe waxaana garaaci jiray dadka maxaabiista kuwa ka mida oo waxa weeyaan jaan la siiyo. Soddon nin baa intii la soo bixiyo oo jaan la siiyo yo annagana garaaci jireen. Soddonkaas New Boriska ee banaanka jooga ee maxaabiista New Boriska banaanka jooga ee maxaabiista banaan maahe maxaabiista oo meel gaara gelaya baa waxa weeyaan la qayibsiin jiray iyagana garaaci jiray. Waxaa kaloo iyadana garaaci jiray kuwa la yidhaah kaabayo oo dadka maxaabiista ka mas-uuliyiin, kuwaasina si gaar inoo garaaci jiray. waxaa kaloo garaac anaga ka mid ahaa labada nin ee isku meesha ku xidhan ee maxaabiista wada ah caqabada ku wada jira yaa aniga burka la ii dhiibay. Waxaa la odhanayaa saaxiibkaa ku garaac, kolkan anigu daana kan kalena uu gubto yaa la odhanayaa jooji, kii kalena waa loo dhiibayaa. Saasaanu labadanad isu garaaci jiray. Labadii nin meesha wada joogtay baa midba mid garaacaya, labadanadii baa isku soo harayna oo midba midka kale kaad sheegan yuu leeyahay burkaad igu dhufatay hebelow maxaad saa igu gashay aniga bukaad igu dhufatay anigaba kan kaloo ahaa. Annagoo saa oo kale cabanaynaan waxaysan toddoba bilood baa dagaalkaasi socday. Saddex bilood labadii biloodi hore bulad bay ahaayeen, labadii bilooda dambena waxay ahaayeen bakoorado, saddexdii bilooda dambena waxaana lagu garaaci jiray tuubooyin la googooyey. Dagaal dilkaas iyo dhibaatadaas baa naga soo martay jeelka. Hal hawlgala toddobadaa bilood baan hal maalin ayaan jaan siyaran. Kadib markay xilli tahay
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك baawurta waxaan la geeyay meel la yiraahdo bayxaw bayxaw waxa u dhaxaysa guday iyo qalaafo mid oo 40 km buu turka halkaas waxa ay meel abaar hoos 5 sano 6 sano koob ka diin aan ka diin oo cidlo abaar wax weeyaan roob mala waxa malayn hooy mare waxba mare caafimaad mare waxba mare waxa weeyaan biyo mare meel cidlo habeenkii oo dhaartii oo risko kaano tagnay dhimirada shabeelan aad baa kula shahay shaara shanada aanu dalalimaysanay wax kale oo meel aanu galan malahayn guriya malahay waxba malahay biyo macnaan haysanin halkaas aanu joogno ilaahay baanu baranay waxaanu ilaahay oo qoladii meeshii aad naga soo saartay malaha meeshana waad noo bedeli kartaa albari baanu galay quraan baan meel iskaga akhrisanay toddoba koor koor kaanu quraanka dhamaynay buu roobkii nahay roobkii markuuna hegelayna wuu nooga daray hoygii meel aanu ka galaan weyna roobkii haddana mar labaad baanu ilaahay baranay inuu ilaahu roobka haddana naga jooji meel la waan xamid weyna kol roob baanu dooni kala waxaan u baahanay roobaan halkaas aqab kala nooga bilaabantay waxa weeyaan wax shaqaan aan aqoon baa fudud inuu dadkani dad waxa ay xabsi dilay oo dhowr iyo toban sano shan iyo toban sano sagaal sano sideed sano intay xabsi ku soo jiray waxa ahaayeen dad cudurre dileen dad garaac dilay dad nafaqo xuma ay daashatay waxa ahaayeen dad la kala waxaanu ahayn dad la kala luudiyo oo nin walba ehelkiisa intii farax laga geliyo nin walba meel ishii dawo dhakhtarra la geeyo baan iyo wuxuu cuni iyo nafaqana loo raadiyo nasiib darre laakiin saameyna dhicin tusaale ahaan kolkii jigjigana laga soo saaray xabsigeeda ka soo baxnay konton iyo shan nin baa tv bay markaa horta sideeda bannaanba dadka ka soo baxay meesha boqolkii toddoba boqol iyo waxbaanu ahayn annagu si gaara waxa weeyaan nim aan tv ku dhicin soddon nin maanaan lahayn soddonka ma badnaa waxa aan tv ayna ku dhicin garaac iyo dhibaatadii soo gaadhay soddon nin kama badna waxaana tv ku dhicin xilliga aanu soo baxnay konton iyo shan nin baa tv da qaadanay waxaa kaloo jirtay lixdan iyo laba nin oo naafa oo waxa weeyaan wax jeelka ku naaftay iyo wax baddii ku dhacday dee ku naaftay ee nagu soo qabtayba lixdan iyo laba nina naafa bay ahaayeen waxaa kale oo inagu jiray koob iyo toban nin oo waalan oo dhimirkoodii lumay oo siday meeshay ugu jireen ee balaayo babalayay sukar fuulaysay waalan wax annagii annagu iswadanna oo dhaawac annagii iyo dadkii waalaa dadkii kale ee muxuu ahaayeen tiibeyda dawadeeda qaadanayay kuwa daandaanka intii dbdga kasoo bogsadeen waxa weeyaan in meel la geeyo u baahna wax annagii annaga suluudsana inaanu tagnay bayaxaw bayaxaw waxaa nooga bilaabatay ciqaab labaad waxaa la yidhi guri guryo halkan ka dhisa guryihii bulukeedkaas bulukeed baanu saaraynay jingad waxa weyaan waxa sideed dhowr iyo labaatan baabuur oo garaa-id iyo mataqaanaa alwaax iyo sibid iyo wixii baa layii rogo jingadii waxa weeyaan jingadii hore aynu rogaynay iyo alwaaxiibaa koox naga dhaawacday oo naga waxaysay kadib haddana cadaabtii baan sii wadanay afar bilood kolkii aan ciqaabta aan ku jirnay iyo weliba saayid baa waxa weeyaan meel aanu ka baxnaa ayna jirin xaggan hoose waxaa naga webigii iyo bannaan dhowr hiluul ahaa dhowrkii hilana waxaa la dhigay ciidan baa la dhigay xagga kore waxaa naga abuuro buurahana ciidan baa jigra iyo xidhan xabsi gun ballaadhan oo nalagu xoogsado oo waxa weeyaan nalagu shaqeeyo guryo wax geli aanaan garanaynin aanu dhisno ayaanu halkaa ku jirnay waxaanu qoomamaynay oo in badan aanu nidhi malaha jeelkeenii hore aynoo dhaamay waxaan is odhan jirnay kuwii dhintaba ayna dhaamay ee jeelkii ku dhintay waxaanu odhan jirnay nin jidkii aynoo bannaan waxaanu in badan is odhan jirnay wuxunbaa isbannayn doonee aanu iska rafaadno hadduu ilaahay xabsigii hore inaga soo saaray xabsigan labaadna ilaahay si buu inooga saari doonaa aniga maalin maalmaha ka mid ah marka la ii yeedhay waxaa la yidhi mataqaanaa human rights world baa ayaa cambaaraysay waayahay intaanan aanad u iman maxamed ali qodobkaas yeerista ugu dambeysa waxaan doonaynaa inaan bal dib ugu yar noqono oo aynu kala dhigdhigno marxaladihii kala duwanaad soo martay markan lagu geynayo meeshan laydin geynayo yani bayaxu meeshanaad magacowday dhibaatada labaad la kulanteen wejigee baad kusoo baxdeen masoodayn baad kusoo baxdeen qaabkee baad kusoo baxdeen xoriyadiini waa laydin siinaya baad kusoo baxdeen saas weeye anagu kolkii dara aan jeel ogaadeen nalaga soo saaray waxaa naloo sheegay waa laydin saamaxayaa
هل بان لجي وين وسيد عبد الله حسن ليلادو مدحوينا ديغان كان نك ليلادو يو اضياش يو امدو دني اي جوجتو وحا ليدين عفس بان ليدين بخيي نصيب در لكن مركب موحدين محمد محمد موحدين تطيرا او يعني لو شاغي ان يكون يشن بقول او يعني ورباهنتو كدا وني ان لعفي دور بلوت كور سيدي سوي قول الله سامو كمل هاي لكن لما عفين انا حبسي قال لو بدري بيا حب اللي دنجي انت ما يقدمنا هالك اول بد قبل ودك بيا بيا حو ان هالكي هالكي كنت على بيا حو هالكي كنت على بالاهتمام على جودي جودي يشرا جودي يقلا فدح دو ده مد والبشان يافرت كيلومتر بيوترتا مال بنان وهالك كنت على ويا بيا حو هالك سلمي way hay aan hadaba inuu soo noqono muxuu hayay inkastoo aad doonayo mar labaad way inuu soo u soo noqon doonaa dadkii kale aad aragtay iyo jeelka muxuu hayay dhibaatooyii guud ahaan ka jirtayna waxa weeye waa u soo laaban doona laakiin waxa tiraado jooga bayaxo ayaa lagu yeeray inoo dhameystir sidaas weeye anigu bayaxo jooga ayaa la yeeray waxa la yidhi waxa jirta eedayn ka timid hay'adda حقوق الأدمة تاس بعد دفاعي سواء وين أدوي إنه تشيلكي برواقها إن واحد لقوا برني إن لقوا كلا السعودي وين أتشيكتو ولا يسوق حي جودي ولا يسوق مري لحبور بالله كاني لحبور أنا وشو قال لي هذا مرك مركز وا وا جورم مرك هاي أدو هذا الشيء هاي أدو أنا محبوس فانا أنا كم محبوس فانا هو الله إيش يقول حتى مرك لقوا يا ري محمد مرك لقوا يا ري من دول اللي نلقاه إنه جورتي هاي si loo ogaado goorta waqtiga lagu yiri hadal maalinkii BBC ay wareersanaysay maalinkii korriisay baa la soo qaaday oo bayax layga soo qaaday hal maalin jimcihii dhawaytaa lagu wareystay BBC-du waxay ku wareysatay caawa habeen jimcaha jimcihii dhawaytaa lagu wareystay khamiistii jimcaha korriisay khamiistii baa layga soo qaaday bayax maanta kale ayaa lagu soo qaaday maanta kale waa yahay ii wad bayax baa layga soo qaaday khamiistii markaa hayd jimcihii markaa hayd baa dhagax buur leegay وح لا يريد وح لا ورقد بعلى قرية ولا يريد ورقة آخرى قضب بدأ لا يشجع قضب بدأ اللي يودين يقضب بدأ عن كهلا يوح عن بين اللي يو وح أنا لا يسور رعية لبنان رعية أنا ده إذا نبوا بيجا سور رعية ده مجال الدولة دي شوكتو أو يجوا شوكان بيا هاي وح القصع لا يدي معلمه مد مدوبة يقول ترى نور الشهيدي بيا هاي وح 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 أنا يجا هاي إنن شجع وح بينا أوضت كيل للدري إلى دوتي إلى حقري إلى بابي إلى أنا أبقي كل دوتي يقول مرة دوت سمين إنه وحول نور بحقي سو واحد ظاهرية بو عيد الظاهر أو تاريخ مدو هالك عن كجرو يسافر تاني كرت هلا إني كل كويجا جس اللي بدأ رماد بان يعني منطقة أنا يعني سبر ضرب جاي وحن قاستي مرة نبا إنا أنا سيدا يجو دوني أنا أنا وحلين وان بيترجي بان كسرى مفا موبايل كي dad baa ila soo wacayoon oo wareeri oo ma taqaanaa in khadka ka bixina 5 daqiiqo u dambeeyay kulkay ahayd baan yaan idii bal wax yar baan hadli waad maqleysay baan u maleynayaa de wax yar oo jiitan oo aan loo baay iyagu sii doonayaan aan ahayn baan idii kadib isla markiiba ciidankii meeshii la joogay waxa la yidhi wadadaad qaaday waa wada qalada warqadana qoran aad haysateen waa mid khaldan maadan wadadii wada warqadan ku qoran wadadii lagu talagalay maadan marin een haddana si kastaba haatee waxaan bal halkan ka soo noqonayaa anigu intii karaankayga waan hadlay halkan ka soo noqonayaa baan iri iyagu way iga hadheen xaafad magaalada aan habeenkii iskaga dhuntay isla markii telefoonkaygu ugu furaa waxa ay la soo hadlay qoliyihii jigjiga joogay in shan maxamed subban la yidhaahay la soo hadlay wuxuu yiri go'aanka qaadatay waanu aragnaa waxa weeyaan cadaw aanu hoosta ku haysanay baad ahayd annaguna waanu ku diyaar garoobayna u diyaar garow xumaantaad samaysay ciidanka kula joogana soo raac noo imo waa yahay baan ciidan kan soo raacay dibna de wixii karaankayga waan iri habeenkii go'aan baan qaatay caad kan ayaan facaya waxaan soo qaatay dowlad inaan deegaanka ka soo baxo Itoobiyada xorta halka intaanad inaan gaarin ka soo bixitaankaaga iyo go'aankaaga inaad kaga baxdid bartaas dib inoogu yar celi jawigii wareysiga waxa weeye idaacadda BBC-da ku wareysanaysa waa dooda jimcaha waa jimcihii hore waxaad nooga warantaa marka ayaa isku keen xiray adiga iyo BBC-da ayaa isku keen xiray ayaa kula hadlaya wariyihii BBC-da ee jigjiga ama deegaanka joogay miyuu kula joogaa waxaa isku keen xiray aniga BBC-da ninta horta telefoon baa la iskaga keen xiray
وحنا سو كان حري النيل وحنا هاي وسيرك ورفا فينت الدولة دكان كان هاي بيجيري وح كلو أيضا أنا إسنا تلفون كمرك ورا يجوي يعني إنا الشيخ محمد سوبان اللي هذا الشيخ مختار لبعض أني بن حديدني مختار طبعا وحكم دي تلس وكم دي هاي يعني مختار سوبانه كوا بي نك بيحا وهيستوي يعني محبيس أكو حرام وعيدا كم اللي يبرز كم دي نيو بيرس هو كم دي هوا كورنيل نيو بيرس وان قرتي والله سامحوا هاي اسكو حلك سميسي سدا سوية وهي هاي كسعه يعني وحوي واحد كور رنتي هبينكي إنا واحد جوان سطي إنا ما هي كبح ديت سلاس ويان هبين كي بان قوان سلاينا كبا حو وان كي يغني دوان كوك بوليستي هبين كي دي حبور بان شوغي بابور بان كسر راعي تيكتغان كغدغي بابور ان كت ديار سلاي وقرار كسر راعي وحن كغدغي يغنر بابيري بابيري ميت كلان كسر راعي انت هادد با تلانتالي اي شوغي ديارات دي بان هدانا واح ويان بديري نباني ميت قرار واح من الحفيز كي ديارات دا المطخان اللي قد قوصر يتغر كي بان كسر راعي الورتي ما كان كسر بحي دي حبور عصر كيف أدي السبب أنك جد ديارته مدري ميسا مركا إن تحوها يعني أدي سبب يعني النبات كنت هاي بدري ميسا نعم وأنت أرد أدي سبب ده واحد واحد ده النبات بانه واحد كان كورة هذي سيد حرتها عن واحد هذي هذيك كورة هذي شري كل كان دحبور شوي حرت ما إن دحبور شوي بقى واحد كورة هذي محبوس بانها واحد كورة هذي إن مقرنينين واحد كورة هذي حتى واحد هذي شري جايب واحد وأنا كل نولان وياه وقصوا عري هل كان حرب عن هاي وح إلى هاي أبو تأنين وانكبقنا يعني متشرين شرع باكش غيرية دولة دي إثيوبيا بلانيد فدرال كيد بعد دقن أمنا أمين نيجي بلان قادين وح أنت جي الحفيز كني بتجليد يو دولة دارو يمت وح ويا بورس بعيرة شوقة يجا نبض نبض هذا إلى علينا يا إن حدان حتى مجرد إسك مجرد أنا مش عبد وانا مرا وح إلى علينا يا وح انكبقنا يا مدني متشرين وأنا كسر بحر ماشي اللي يسوي عن شوري تري ماشي اللي قولي بعدين تري دكان كيلو باباي وأنا كسر ده بحر ضد حرقة ونكو كيس كيس مويا أنا كيس كله لوح برينين بانيمت وأنا أتبان وهم هتبين يا دولة إثيوبيا فدرال كا يرئيس الوزراء ونظام كي تشحن ما أنت عن نبض عن كل هلا جريها إنك أنت مكسر بقنا يجا عن ما أنت لدقنا ويا هيان محمد طبعا waxaan doonaynaa inaan ogeysiyo dadka maxay khadka noogu jira waxa wareysanayna محمد عبد الله جولد oo lagu naanay soo محمد اني oo ah sarkaal ka tirsan ururka jabhada xoreynta ogaadeenya onalef oo ku sugan hadda magaalada Addis Ababa caasimadda Ethiopia oo yaani muddo ilaa 2014kii ku jiray jeerasha Ethiopia oo maanta laakiin xora ايا خدك انو جيرا طبعا waxaan ka wareysanayna waxyaabaha uu soo maray ee kala duwana in isaga uu gaarka ha iyo maxabiisti muhammad intaan aanu guuleyn maxabiista iyo dhibaatooyin muxuu hayay dhibaatada halka lagu hayo waxaan doonayaa bal inaan ku waydiyo markii lagu wareysanayay BBC samcihi ina soo dhaafay waxyaabaha runti aadka ku dhibayay طبعا waxa lagu waydiinayay adigu miyad aragtay يعني طبعا waxa way hay'adda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaan Human Rights Watch waxay soo saartay warbixin kaga hadlayso xad gudubyo ka dhaca jeel ogaadeen si gaar ah jeel ogaadeen iyo dhibaatada dadkii ka soo baxay ayay wareysatay marka warbixin bay ka soo diyaarisay waxa laga weydiinayay BBC uu ka weydiinaysay miyaad aragtay baa lagu weydiinayay yani dumar la sheegayo ay hay'addu sheegayso kursiga la sheegayo dilka la sheegayo dhibaateynta la sheegayo taana waan ku waydiin doonaa horta inaad aragtay imikan ku waydiin doonaa waxaan kala doonaynaa ku waydiino yani salaahan hadii ay naftaadu halis ku jirto marka aad ogeyd in dhinacyada muhaaye laga taagan yahay oo yani salaahan ma ku fakartay inaad waxa doontid ku hadashid naftaada aad badbaadisid saas oo kale waad mahadsan tahay may waxa weeyaan horta kuma fikirin inaan waxaan doonaba idhaahdo naftayda inaan ku badbaadiyo anigu naftayda de horey bay horey baan dagaal ugu huray 2017 sano aan ugu doorka ku maqnaa oo inaan sharaftayda iyo karaamadayda iyo shacabkayga difaaca aan u baxay marka anigoo kaligay ah inaan ma taqaana go'aan qaadan waayo oo go'aan sax aan qaadan waayo oo aan xuquuqdii dadkayga ku tunto anoo shalay lahaa xuquuqda dadka aan u doodayaa aan u dagaalamaya oo doorka u galay
maanta aniga oo keligaya inaan xuquuq inaan go-aan ka qaadan waayo ceeb bay ugu tahay. anigu uma arkaynin waxa u badan ee laygu samayn karay in lay dilayahay. saaxiibadayna hore bay u wada dhinteen, qof bini aadmihina waa kii dhinta. marka inaan si xun u dhinto aniga oo mataqaanaa beeshe beenaalaa ummadaydii xaqiraya, waxa weeyaan hadal aan ku habboonayn aniga ore inaan dhinto oo waxa weeyaan qofka wuu dhintaa, laakiin taariikh baa qof walba ka hadha. taariikhdaasi inay iga hadho oo la yidhahdo maxamed anniye xilligii maalinkaasayd waa maalinku taariikhda madow galay, waxaan ka doortay inaan dhinto, waana diiday nidaamkii laigu godkii aniga la shirqoolkii aniga la dhigay waana diiday. waxaanan aaminsanaa xilligaa ay aniga hadali lahaayeen inay rabeen inay aniga kaarka iga gubaan, iyo rag kaarku ka gubanya iyagu sharaftoodii iyo sumcadoodii horey u luntay, anigana inay iga gubaan inay doonayeen. arrintaana waan ka diyaar garoobay, umana suuroobin kuwii sidaa damcay. anigana waxa ii suuroobay wixii aan doonayay oo ah inaana waxaan odhanin meeshaan doonan aan iska maroon maanta xora. waayo su-aalaha aadka uga warwareegaysid maanta, yani sidaad noo sheegtay xorriyada aad haysatid, su-aalaha aadka uga warwareegaysay waxay ahayd inaad yani qirtid ama marag noqotid in yani dhibaato halka ka dhicin, ayaad muxuu ahaye aad aada u diidanayd. dabcan waxaan doonaynaa bal inaad nooga warrantid dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dareenka kugu reebay ee dadka lagu haya halkaa jooga, inaad midh iyo laba iyo saddex iyo wixii aad ka gaadhidba muxamed nooga taabatay. dee walaal horta de wixii dhibaatadii martanka ka dhacday caawa wax badan baan ka sheega aan u malaynaya. waxaan ku sheegayay in nala garaacayay maalinkii maalinkiiba saddex jeer nala garaacayay. waxyaalihii aniga difaac laynaa waxaa ka mid ahaa inaan kufsi jirin. kufsiga wuu jiray, si ballaadhan buu jiray, gabdhaha maanaan isu iman jirin, laakiin toddobaadkiiba laba jeer baanu meel iska soo horjeedba ayaan imanaynay. waxaanu arki jiray mar walba gabadh shalay gabadh ahayd oo keligeed ahayd oo ilmo wadata anagu oo ilmo wadata, haddana waxaanu arki jiray gabadhii oon ilmo wadanin, oonu waxaan isweydiin jiray gabadhii ilmihii miyaa laga dilay, mise meel bay soo jiibsatay. waxa kuu caddaynaysa marka in gabdhahan kufsi baa jiray, dil iyaga dhexdooda ah baa jiray. annaga dilkii naloo geystayna kanaan kuu sheegayo weeye, anigu dilkan kuu sheegayaa ku keligay lay dilay maaha. waxaa ka mid ahayd hurdala-aan oo qofka intii meel la joojiyo la leeyahay intaasoo habeen iyuuna seexanin. waxaa ka mid ahayd inala joojiyo oo qofka la istaajiyo oo waxa weeyaan intii meel la taajiyo toddoba maalmood iyo toddobadooda habeen dhaartii ugu badnayd toddoba habeen iyo toddoba maalmood baan taagnaa, labada calacaloodba dhiig baan ka sii daayay. waxaana lagu ciqaabi jiray godadka suuriyaasha maxaabiistu ay ku jiraan ay danahooda ku qabsadaan biyaha ka dareera iyo saxarada iyo biyaha qurunka ka baxa, biyahaasa nala dabaalsiin jiray oo nala mukhuursiin jiray oo nala dabaalsiin jiray. waxaana lagu samayn jiray annagaa nala qaawin jiray, annaga dhexdaneeda isdiri jiray, waxa weeyaan midba mid buu diri jiray. waxaana la odhan jiray midooba midkan kale wax ka sheeg, dee qof bini aadmiya waxaa lagu samayn oo noolagu sameeyay anagu ma garanayaba. gabdhaha lagu sameeyo oo la kufsado oo la dilay oo la bah dilay annagaa nala dilay. waxaana la odhan jiray waxaad sheegataan inaad tuugtiin, in hadaf siyaasadeed kama hadli kartaan, waa inaad sheegata inaad kufsata, inaad dadka gabdhaha kufsan jirtiin, waa inaad adhyaha fuuli jirteen. dad kala hadlaya raadiyaha saxaafadda caalamka o dhan waad ka aragteen, rag kala hadlaya oo la adhi baan waxa ku samaynay, gabadh baan waxa ku samaynay, maxaa ka yeedhsiinaya, ciqaab baa ka yeedhsiinaya. ciqaabta nagu dhacday bay ahayd inaanu waxba kala garan weyno oo nin waliba wuxuu is yidhahda burkani wuu kaagaga dhici oo wuu kaagaga yaraa inuu ku hadlo. inti dhammaan caalamka o dhan baa makhraatinooga rag kala hadlaya oo waxaan bini aadmigu ku hadli karin ku hadlaya, meesha nololi kama jirin. waxaa qof bini aadmiga lagu sameeya oo noolagu samaynayna xaqiiq ahaan ma garanayo. cuntadii baa nalaga gooyey, biyihii baa nalaga jaray, daawaanaan qaadin daawadii baa nalaga jaray, noloshii baa nalaga jaray, jiifkii baa nalaga jaray. waxa weeyaan waxaa nalaga jaray sumcaddii iyo karaamadii bini aadmigu lahaabaa nalaga saaray. saas wey muxamed, waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyto nin la yidhaahdo cabdullaahi Itoobiya, markii lagu soo qabtay raggii ku dhibaateynaya buu ahaa, saad sheekadaadu ku jiraa. dhowaan laba maalmood ka horna waxaweye jeelwaadeen buu kasoo baxay ninkaa. jeelwaadeen ma ku kulanteen? haa, waan ku kulannay. horta godkii caqabaddu isagu i geeyey ba ayaa isagana la geeyey, godkii buu galay. waxa weeyaan nafsigii wuu helay, horta dadka u hordegdegay nafsigii ugu soo hordegdegay buu ahaa. waanan uu sheekaysanay kolkaan xabsiga isagu nimid, wuxuu isagu odhan jiray aniga waan kursigayga iyo nabaddaan ku noola ma aana heleen haddaan adiga ku cadaadinin. waxa iga sarreeyey dee madaxweynuhu baaba kaa sarreeyey, se ku dhici kartaa baan idhi inaad adigoo madaxweyne ku xigeen sheeganaya, haddaan aad cabsi igu dilaysay
isagu saas u oran jiray laakiin waanu ka sheekaysanay ugama garaamin wuxuu ilahaa laakiin nin cadowahoo aniga maalinka ii dilay nafsigiina ku dhacay aniga iga galay welina nafsigii xataa aan badh la sugayo isleeyahayna xilli unbaa ma taqaanaa maxkamad la tiigsanaysa oo dembigu kugu sameeyey aad maxkamad la raadsan doonta halkaas baa intugu kaana dambaysay cabdulaahi tobiana dajaalka waana ku sheekaysan lakiin maadna ku heshin waayahay waxaad iga warantay cabdulaahi tobiya iyo ragga la midka ah ee taliska ka mid ahaa iyagoo mucaamalad gaara oo wanaagsan oo meelo gaara oo ayaa la geyn jiray mise waxay la mid ahaayeen sida dadka loo ciqaabo maya iyagaa naga ciqaab xuma cabdulaahi tobiya suuriyada isagaa noo meeri jiray waaga dambe oo waxa weeyaan kolkuu isagu yimid baa suuriyada loo dhiibi jiray mafiiq weynoo la yidhahdo waa mafiiqdii cabdulaahi tobiya yaa guriga naga hortiisa oo la jirtay waxa weeyaan maya isagaa naga xuma waxa weeyaan aad isaga nooga xilliga dambe isagaa naga daraa weliba waayahay aynu u noqonno waxa weeye waxaa la sheegay yani waxaa la sheegay aba taliska cabdiile wuxuu dhowaan sheegay in lasii daayey oo aanu qof onolefa u xidhan onolef ahaan u xidhan aanu jirin arrinkaa maxaad ka ogtahay maxaad kala socotaan may waxaas arrintaasi waxba kama jiraan been weeyaan raggan rag badan baa ku xidhan waxaa ka mid a xasan dheere waxaa ka mid a maxamed urur waxaa ka mid a qorane waxaa ka mid a farxaan rag fara badan baa meesha ku xidhan waxaa ka mid a khadartoosane aag kuwaasi horta jeelogaadeen bay ku hadheen iyo kuwa fara badan toddoba boqol iyo sagaashan iyo siddeed ninna waxay ku xidhan tahay bayaxow yaa sii daayeba dadkii horta dee dadkii halkiiba ku xidhan yahay xabsigii baa loo bedelaya goor baa lasii daayay dadkan aad sheegaysaan lamaba sii daynin qofna lama sii daynin kuwana jeelogaadeena bay ku jiraan kuwana bayaxow baa lagu maxaabiisay oo weliba lagu shaqaysta oo guryo lagu dhisanaya xabsigibaa loo bedelay ha odhanin waa lasii daayeba waxbaba lama sii daynin waayahay hal su-aal oo kale aada u muhiima runtii waxa weeye maalin dhaweeto waxay yidhahdeen waxaanu soo daynay tiro gaadhaysa 150 maxbuus oo u dhiganta jeelogaadeen bay ka hadlayeen dabcan taliska cabdiile ba odhanaya waxaan soo deenay 150 maxbuus oo u dhiganta 800 iyo 900 yani waxba maarin marka waxa weeye tiro aada u yar bay yidhahdeen de ka yar 200 ayay ku tilmaameen inta jeelogaadeen ku jirtay jeelogaadeen baad ka soo baxday tiro intee leg baad kaga timi annagu maalinkaanu ka nimid 5,000 iyo 200 bay ahayn dhowrka boqol hadda tiradii inay 4 iyo 3 meelahaas ay ahayd aniga kaarkaygu 5,000 iyo 300 buu ahaa iyo lambarkiisu ah waxa weeyaan wax yaroo aan tiro badnayn ba aniga yaa iga lambar soo rogeyey marka 5,000 iyo 200 buu ahaa annagu maalinkaanu ka soo baxnay maalinkii waxaanu kaga soo baxnay annagu kiiskanaga dadka ku eedaysnaa 700 iyo 700 baanu markii hore kaga soo baxnay haddana dhowr iyo 800 baa naga daba keenay caraya isugeyn 800 oo 800 nin labaanu ahayn anagu kiiskan wixii ahaa dadka kalaa kala goosan de wixii meesha ka soo baxay laakiin anagu 5,000 iyo 200 anagu abaanu 700 kaga soo baxnay kolkii dambena 800 baa naga daba keenay mana aaminsani inay 200 iyo 1,000 iyo 2 midna meesha ku jirtee meeshu waa bermudasa 10 sano ee soo socota wuxun baa laga soo dhuri in dadka habeenkii lasii daayay mooye dadkaanu aanu anagu arkayna ee lasii daayay dadkii meesha ku xidhnaa ma aha weli dad baa ku jira dadku inta badanna meesha uu ku dhintaa waa hadduuna dadkii baabiyanoo dee dabaday dadku uu dhiman jiray ayna dabadanna baabiyano inaad meesha ku baabiyin laakiin dadkii meesha ku jiray lama sii daeyay saan aaminsan maya sida xaqiiqada dadka meesha ma lagu aasi jiray mise meydkooda xaggee lagayn jiray dadka meydkiisa habeenkii baa la qaadi jiray oo baabuur baa nalaga qaadi jiray waxaa jirta dad laakiin aan baabuur lagu qaadi jirin dadka meelaha caqabadaha ku dhinta meelaha askarta hoosteeda ay waardiga ku hayaan baa lagu aasi jiray dadna waxa weeyaan karaamardhi iyo wixii meelaha ku dhintana baabuur baa lagu qaadi jiray qaarna waa la farsamayn jiray oo dowladda hoose iyo meelahana qaar baa la geyn jiray adugu waa la kala xasayn jiray hal meela lama mawarin jirine si aan geridan faraha badan aan loo dareemin baa qaarba meel lagu aasi jiray saasuu ahaa ilaahay ghaafil kama aha waxaa la samaynaya waxaad ka warantaa dabcan waxa weeye waxaan doonayna inaan fahno inaad dadkana ogeysiisid dadka ehelada ah ee dadkoodu ku xidhan yihiin ma soo booqan jireen ma la socon jireen maya aad bay arrintaasi uga fogtay aniga weligay intii aan xabsigaa galay hal qof ahoo ehelkaygii ammaanaan isarag hal nin ahoo kiiskanaanu ahayn qururka onelef oo ehelkiisii arkayna ma lahayn tusaale ahaan anigu 4 sano iyo 2 bilood baan xidhnaa hal sano kolkaan xidhnaa baa lagu yidhi wiilaa dhashe baa dhintay
مالك كان صوب بحيبة ميت كوي هاي يجوري هبين هبين والبو واحد يقول تري مكانا ما كي كلا كل به بل بميت بنكون بدير تري جيري ولون تري ملاهي بالبعد انتي مالك كان صوب بحيبة يجوري سي إن هو يدي أركي بانري ويل كده انت واقع يلا يشكت هاو نينو هو إهل كيسي أركي متشرو وحتى لقى ورمي متشرو وحبا ممنوع هاي حتى عدد كلام حبيستي إن النوغة ورمان بدل هاي أو خلاص أو خلاص هاي نيكو كل كوسو قال واحد لون تري نمانكا ورك عون الفكحين نكي أول رمى أهل كيسو جو رمى أما د دنا أولي هي هي وحول جو رمى ودمبيلي إسكايلاري وح نوجو رمى ما أنا نركي ترى نكي نوجو رمى أنا دمبيلو با أنت أسوأ أنت إكرتا وما با أن مدن وحندون إن بلينا يعني قيس كم إذا قيس كم هاي صومري طبعا ضد بضمة مش صومري وحوي دوان وحصوب حي يعني طبعا وحوي وقيس لو مقعود غير مختل يراده بشير وصاب حي ان كلو محمد ان دير يراده اسغنا وحوي لبي توسن اي سولع وصاب حي سي لو غادين بان فيليا ان كلو كلنتي ابي مو هاي محمد ان دير ابي ميشا لو ديلي بل قيس كا يو دباتا مو هاي سي لو غادين سي غار كسو غادي ان ما حد نوغ شي كرتا قيس كا دي هرتا ونغه ري ان كلا حسن احمد مختل غراد كي سغو ortana dhintay oo lagu dilay baan meesha tagnay ee bashiir rad xaqan karo ku xirnaa marka nimanka ma aanan isan xaqiiqan deesi uu taa waan ogahay in xaaladoodu iyo sida uu waxayeen laakiin jeelka ma aanan suugayman way hay aan waxaan doonaynaa kala inaan bal yani in noo iftiimisid yani salaahan waxa weey taban waxa weey caruur ba dhalanaysa caruur ba dhalanaysa halka ku dhalanaysa caruurta waxa weey dumarka oo umulayaan een marka umulayso daryeel caafimaad bay u baahan tahay caruurti muxuu ahaay waxa weey وأرمي بدن بيو بهنيهين، إن عروتي وحوي وحد شكتي مركز غارك عروتي ولا وايو، إن محاي ذي كسو قاعد يشري عروتي ميا لقى قاعد يشري هويو يك، سيدبا لو دري يلي شري محاي بل نقولن هويو يك هالك محاي كوبلن بلاي. عروتي بدن كده ولا لين شري، كل كي كوا كوا مشى عروتة هاي كفس كقول على تا قبلها الفرحمين تقول على تا بدن كده وحير كل كي شكتي ولا دري شري. saa waxa weeye asabta tay waxaan arki jiray gabadho ilmo yar wadata hadana waxaan arki jiray bil dambe iyadii oo faramadan oo waxba haysanin arurta badankeedii waa la laayay wax yar raw dibadda u soo baxay waxa weeye een tabaan yani muxuu ahaay dhulka yani Soomaaliyeed Ethiopia haysato waxa jira rag Soomaaliya oo yani dadka dhibaateynaya oo hebel iyo hebel ah marka een tabaan waxa weeye sarkaal online fa waa tahay een وحق بدن بدو هيسا دد بدن بين الداون هي إمكا إنك بدن صدق كون أوقف بين الداون هي هذا وتنو بين الداون دونا وحن دوني نقبل شخصياتك قلت له تطلع وبدين تذكر جيسني اللي بعدين تا مركز شخصياتك أقول مهم سن يو حيابها أي سيدا جارك أو جيستان رموز تا يعني كوي يلا بي صدق تذكر أقول نبت بدن تذكر نبا وقوما وصحوي هرت الد وطن كا group yar oo aan yar baan ya gacanta ku ayo maamula iyagaana waxay doonaan dira iyaga waxay doonaan xaraam xaalaan ka dhiga iyada waxay doonaan xalaal ka dhiga ninkay doonaan dira waxa weeyaan madax ninkan Cabdi Ilaahay leeyda madaxweynaha ninka la shaqeeyo leeyahay Cabdi Cabdiraxmaan laba goole oo jananka Sheikh Muqtar Maxamed Suubanan leeyahay Cabdullaah Itoobiyahan oo imkoon bay seefto qaaday waxa weeyaan dadkii ninkii dadka la baabiyay ahaay hore ولو حيني خرج وجود درن وحويان لورن كارو وحويان مهمود بكيه يا وقوة لكن ده كمان واحد ترتا كلا يجون سراكيل قاس يسا وقوة فلك فلنا يي قعنتوا ذكوا فقوة أمر بيد بحين يي قوة قعنتوا ذكوا فلنا يي نواب بقول الله هذي الله بعدنا مقعيد ودوان مهنا بدن كله هذي الله بعد ما هي مقعيد يا وين دوي بدني وين بدني هذي الله بعدنا وصابر لك دونا وحوي آدود ما صد waxaan doonaynaa in tabaan deegaanka toogtay in waxaad ahayd waxa ay hoggaamiye meedaanka jooga ayaa tahay bal waxaad noogu waranta jaraa'imkii dadka tab wax weey ma jiraan warbaahin ka soo waranta dhigta halka jirtaa aad baa yartahay warbaahin inay soo duubto oo dadka soo wareysato ama dadku inay si xurriyad wa hadlaan waxa weey meeshii baa toogtay intaan lagu xirin in waxaad noo sheegtaa meelaha dhibaatoodu ka dhacday meelaha aadka loo dhibi jiray dad baa maxay mid tanu kala de inta tuulo loogu yimaado la baabin jiray meelaha xasuusatid ee deegaankaas guud ahaan ka dhacay maxaad ka xasuusataa oddowal sidada banana horta dadku wuxuu ku wada noqof gobolka ogaadin iyo joogoon cabsi ku nooleen ma jirto dhamaan waa la kala daraa oo anagu maxabiis baan nahay
لكن دجان كتن محبس بنراها قف دجان كاتشوغ أن أبسكون نولاهني متشري هدي لكن سجارة عنو تاب تماري هجمات قد عي وح كوكا هبل الدري وح كم وح لا وح كم إذا هيد مشي اللي دادو هالشيء وح كم إذا هيد جلال شيء وح كم إذا هيد رقبة وح كم إذا هيد دجحمدو وضد نولال إنتيل حبش الورغي وح كم إذا هيد بيع مشي اللي دادو يحب قبل إنتيل ناس سهل بوجوي يا يجوا نول ناس هودينا ميل وأس يجينا حبل ورغي وح كم إذا هيد جون الجلو وح كم إذا هيد والله بتشر سنة كي الله بتشر ميد والبصدم يقرن لود قف لود ليها وين يعرور وح كم إذا هيد بارتا وح كم إذا هيد أنن وح كم إذا هيد جرعان وح كم إذا هيد متقنا ميل كستو دجان كا لبيه طبعا كعو هذان كوتر يضطي سيدا ودرت اللول ليني ترضى ويرى طبعا كا لبيه طبعا كعو هم وذكره طبعا وحوي أرجع دور يا طبعا إنه كلام بسوا هذا ما ده دكتي صمبا بابينه حبت بلوه بابي يوح دك دكان كتشوق قف للدري قف تشيلو جادين للجي قف دعوة قف وردن ككب حيو عصري وح يرى يجا كوهس نارو عن لعلهم سوليون مع الهيرو كل بدن كيلوك حي دب أردية أنت سوا دك كسوارد محمد واحد لاش فكتها طبعا تشيلو جادين بقو عن سنة دكتكم مغلان تشيلو جادين تشيلو جادين تشيلو كلام كتيران haa ku jira dadka ku jira waana halkeen naam walga gobol aan jeel lahayn iyo degmo aan jeel lahayn ma jiraan jeelkani waa meesha lagu soo shumay u dambeysa laakiin gobol waliba wuxuu leeyahay meen dadka lagu ciqaabo qofku kulku gobolkiisa iyo degmadu ka bilaama ciqaabta ka bilaabanta ma degmada kama bilaabante askariga xariyahooda ka bilaabanta askarta xariyaha iyo booliska xariyahooda halkaas lagu soo ciqaaba degma lagu soo dhaweeyaa degmadaasi ciqaabta waxa weeyaan gobolka la keena gobolka lagu sii xira انت كل كي ترن ترى لا صوم مران إخفاء يصير عصبنا صورنا مالان يادد كي يبغوا سلي مراها مال إن الدولة دشوبته أو تشيل بلارن أو أكون ستان بليدي يعرف كن كله قدم بيجينا لك يعني حويا تهنا بلا صوم مري تهما اللي وحي كسي وحويا سمهريرة لا صوم مري على بيده مقعيد ودي وكلام بيلير هون تشالش وياي هاي محمد وحنا نتاعنا هي قبل قبل دي قريب برنامج كنا مالين كره أما قريب كانوا يارنا إياه وحوي دتك أنا محب بالقاعدة إن قريب كله شرتو إن شاء الله واحد دوني إنه إنت هنا كبحين لبقى الريموت بندوني يعني إنه هاي إن مدينة هذه مكان كسينا إريجا جا والله اللي يصير مدة صومارية ده كدعواني صح وواحد تعرش هاي يدان سؤال جودين فرينت هذا كجد بيني سيد هذا هذا تاسو وان كسين دون لكن واحد دوني يعني إنه بلدي بقول نقنو طبعا وحوي سؤال شو يقول رسيان كويدية أنا جا وحباي يقول عاي وحن إن آه دقو مشغولي فرسما ده برنامج كا وحباي كده عاي إن برنامج كتوسكا وحبا فيديو جوا وحكفر من وحلاقي يا بينانة إلى سعون مركا وحندوني يا بل أنا جاي يوم مو هذا يوجا صاقلي هنا ده هل سؤال نوجع لست توابتي ده أو هل كلا قابتي قاب كي لجو قابتي إلا قبش هذا إنت تلك اللي جسوا قل لي هنا مر لبعض ست جنة وشيت أنا رجع وحلاقي قابتي جور عال يمر حيس لببار وحن وحن دجان ك سومالي ده قبل دقمدة محوا دقمدة محوا لب واحد صامر الشرابة هل كاسن كسوق بلو باربان صاكر مري واحد لقى قبته ماشي اللي يقول عال ميل إيه روتشرت واحد قبته نمان هو بيسن أو صامالية فكشين ده معمولة دقان كام معمولة يبيرة ما إلنا نوشي غير وما إلنا نورني أنا بقول الله سامي وتشيب كاسن لكن الرسوم اللي هاي بن سيدان وقتي بين نول مقبل يجعنا سوقب تي واحد نسوق بيه دب انت نسوق عريان بحدود ده من سوق بيه ما قعدت كم شعبة تدخل كقابنا يا شعبة ما هي شعب ما هي ما مولا ده ترى يعني واحد مكتر سنة هاي بينو يعني يو الرسوم ده دجن فيها برعال يدجن كاسة من شغنا سيشعر وهي وما مملكة واحد واحد مكتر سنة ما مملكة الرسوم والجماعة كولا يراده تين وش هيجن بساعي ساسوي ساسي ساسن ساسن دولة تأكيد هي. كذي بحدود ذي دب نوجا قطبيين حدود ذي دب نوجا قطبيين وحي الله لأن من ماليزيان هو الدجناء لبابار ماليزيان كي تشوفه بأن نوي من يجوا بابور وطا هل كاس على إسكو كان حري دب بن وانا القاضي لبابار بن الجي لبابار بن الوورتي إن من نيو بوريسا نيو بوريس كي وانا سيق هذا يجا تشيل كي الجي هل كاس على قدر واي يمسا قبضه هيدن اروح من افضل طفبا واي هي ان توغدان بيسسان كو شيغاي ان وحان دونينا ان بل هلكن
farriinta aada ugu dambaysa aad jeceshahay inaad muhay dad badan oo ku daawanaya oo Soomaaliyeed ayaa jira, maxaad jeceshahay in halkan aad ka gudbisid Muxumed? walaal waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inaan salaamo, salaanaan u diro. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hawada kusoo noqday, anigoo muddo dheer suulsana oo marna jeel ku jiray, oo dadkii aakharo ahaa, oo aakharo xataa maanaan gaadhin, aakharo abaalbaaban ku qabnay meel aakhariya adduunka u dhexaysa muddo dheer aan ku jiray, inaan dadkii Soomaaliyeed iyo saaxiibadii iyo ehelkii ay maanta caawa ay daawanayaan inaan noolahaa oo nabadahay, arrintaa waan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale inaan ra'yigayga ka dhiibto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, muddo dheer baa waxay indaashaday maamulo fadhiida oo iyagu isdaba guraya, ummaddoodana aan nacfu lahayn oo fadhiida. Waxaan la moodaa sida aan anaguba nahayna ah deegaanka halkan Soomaalideena anagu ka mid ka nahay, sida waxa anagu nagu dhacay, waxa iya ka sokeeya baa inu ku dhacay oo maamulo istirtiiray oo mataqaana aan midaysnayn baa muddo dheer inu soo haystay maanta. Laakiin waxaa dowlad baa jirta, dowladda haddaad taageertaan wax weyn baa idin qabsoon. Waxaa ila tahay waa xilligii waxaad gaadheen aqoon-yahanku uu talin lahaa aqoon. Waxaynu u baahannahay, waxaad u baahan tihiin, aynu dhammaan wada baahannahay, annagu Soomaali baanu nahay, walow aan qaybta Itoobiya ka tirsannahay, haddana isku mid baynu nahay dad Soomaaliyeed. Waxa xamar lagaga nool yahay aan Hargeysa lagaga nool yahay, hadday dhib tahayna waa na soo gaari, hadday dheef tahayna wayna soo gaari. Maanta waxaynu u baahannahay aqoon-yahanno aqoontooda ummaddooda ugu shaqeeya. Waxaynu u baahannahay dad waaya araga oo waaya aragtinimadoodii wixii hore dhacay iyo waxa maanta jooga intay isku beesgareeyaan aqoon waaya aragtinimadooda dadkooda uga faa'iideeya. Waxaynu u baahannahay maanta dad taya hogaamineed leh oo waxa weeyaan dadkooda jidka xaqa ee shalayna lumay intay fahmaan maanta waddada xaqa ku hagaya. Waxaynu maanta aynu u baahannahay dad taya hogaamineed leh oo waxa weeyaan xaqule inay wax hogaamiyaan. Dad badan oo waxaa jirta gacanta ay u gashay hogaaminta ummaddu, laakiin aan xaqu lahayn waxba hogaamin karin. Waxaynu u baahannahay dad cadaalada oo waxa weeyaan ummadda si cadaalad u hogaamiya, oo aan qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ku jirine, oon odhanno taandirkeeda aqaana kusoo daayay Soomaalinimadu ay deeqdo. Waxay la tahay maanta fursad baad haysataan, wixii hore idin dhaafay waxbaha ka soo qaadina. Maanta tala idinla gudboon ra'yigiin iyo xooggiin iyo aqoontiin intaad maraysaan ummaddii Soomaaliyeed qiyamkeedii lumay, sidaad Soomaaliya u burburtay oo qiyamkeena u burburay. Annaga waxaa nalaga soo qabanayaa deegaankiina oo nalooga soo dhiibaya dadkaan isleynayna idinkoo dad walaalahana, oo ila ay ahayd shalatoola kolkii xamar iyo Hargeysa la xoreynayay Soomaali baynu wada ahayn, isku mid baynu ahayn. Dadka xamar taalooyinka ku leh Sayid Cabdille Xasan iyo Xaawataakiyo gobolkanaga ka tageen, walaalahana saanu idin mudaynay, haddana wax kalaad nagu noqoteen, walow uu shacabku fiican yahay. Waxaanu ka tageynayna waa maamulada. Maamulada aan fiicnayn waxaan leeyahay ka noqda, waddadii aad qaadeen waddadii guusha ma ahayn taada, annagana nagu jabiseen, shacabkiinina ku lumiseen weeyaan. Xilligani waa xilligii gamcaha la isqabsan lahaa, waa xilligii la walaaloobi lahaa, waa xilligii cidda hogaaminta xaquli laysu dhiibi lahaa. In badanna waa lagu salaamaya. Way ahayd mid su-aal bay igu soo dhacday, aada u muhiima iyaduna waxa weeye, waxa weeye khudbad waxay ahayd, khudbaddii hogaamiye ayay ahayd. Maasha allah, jazakallahu khayr. Waxa weeye dhowaan shalay bay ahayd markuu Cabdiley uu la hadlayay warbaahinta oo dadka ugu baaqayay isjeclo, in la isjeclaado oo la iscaafiyo, oo wuxuu lahaa dadkii annaka nagu khaldamay waanu caafinay, wixii naga khaldamay waan saxaynaa. Cabdiley, adigu shaksiyan haddaynu ka bilowna intaynan dadka u teginba, ma caafiyaysa Cabdiley oo hawshu halkaa ma kasii wadanaya oo ma saamaxaysa ma la isjeclaanaya? Way fogtay arrintaasi maya. Horta si kooban eega inaan cafiyo oon idhahda Cabdi Iiley waan cafiyey, arrin suuragala maaha oo jaranjaro dheer bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay horta wuxuu ka warwareegayaa weli jira inuu sheegto horta inuu dembiile yahay, inuu dadkii sii laayay, inuu sharci darro xukunkan u haystama, xataa xukunkan beri horea laga qaaday. Guddi fulin baa jirta, waa hore xilka ka qaadeen. Waxa weeyaan iyagoo dhowr koob iyo tobana bay afarra isaga raacday iska mid yihiin toddobadii isbarad. Horta xilkan u haystaba khasabu iyo xoog buu iskaga haystaa, iyo ciidan u haysto. Cali Cabdi Iiley waddadan hayu u leeyahay iyo cafiya waddadii lagu cafiyey lahaa maaha. Xukunka intuu ka dego uu askartan iyo nimanka ciyaala suuqiintu samaysteen uu kala diro, isagoo keligii shacabkiisa cafisa weydiisto. Anigu shacabkaasaan ka mid ahay, nin la cafiyeyna uma muuqata. De waxa weeyaan shalay ninkii shalay kolkuu dadka baabi'inayay, uu ku danabaynayay, uu waxa weeyaan wuxuu doonaba samaynayay, uu xidhayay
وكل عيرني مو صلحين ولاينهم هي مو نلحين ما أنت كل كله عيو أركين وهجان كيسي ولا ماي دك هنا وكرت تري وملو في يومين ونترين دك وكتير سنة كورونا أي الكي كدعتين وما أنت ليها إنه ولا لونه ولا أنتي ما أنتم بني ولا لونه ما أنتم ولا قلني وين ستيري سو أنا بس عينيين ونهاي إمس السنة وحسب ما أمري يسوي كذا كيسي أنت تبغى قال وحب بيه حقيقته ومدو لاينا مقدو قودي وحي وكو قيستي هاك يانو هلقا قدم بايد هلا يسوي دي إلا سامي حكري ينكري لكن تو ميال بنان استاذ يسوي دم بيقي سي عن قرانين ومدو لاينا عن حق دي سيني كو عاي عن وحا ويا عرانت هلا هارا طبعا هل تلابا عبا قادر انو يهد هلا عفيو سورا قلما سيلو عفي دي ودادي بما هي وان روك عن سيها يسانا يسيع عفيا محيطها محوكني عفي بان سوق مددك والله يعفي بان سوق درا way hay een wad cadeysay halkaas waxa weeye een dabcan dadka ka soo jeeda dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia haysto wadadaadu tir badan waxay joogan gudaha iyo dibadda ay joogan marxalad xasaasi ah la maraya een waxa weeye een dardaaran dabcan markii hore umada Soomaaliyeed guud ahaan baad la hadlaysay dadkaas si gaar ah maxaad farisay dabka dadkaas waxay leeyihiin itijaahaad kala duwan bay leeyihiin oo naftooda leeyihiin waxa jira kuwa kale oo muhiim mucaarada oo soo baxay oo dibadda jooga een qaar hadiis bay imka joogan een marka safka dadka halka jooga fariintaadu shacabka deegaanka ka soo jeeda ee arrinkan si gaar ah u taabanayo een maxaad kula dardaar mise maxamed shacabkayga waan horta salaamaya mar horena waa salaamay mar kale waa ku celinaya een intaana tawaabin waxaan doonayaa qofka kabarada ku haya waxa weeye qaybta mikrofoonka gacanta ku haya gacanta ha ka qaado si codku kale noqdo marar badan buu caburiyay waxaan dareemayaa inuu kamaradda mobile ka caburinayo ayaa waan ka codsanaya marka bal imika hadal dadkayga waxaan kula dardaarmayna horta mar labaad waan idin salaamayaa waan idin mahadsantiin waxaan is gudbin lahaa oran lahaa maanta waxaan u baahanahay midnimo inaynu kala fariqno oo aw midba meel maro wixii inagu dhacay waad garanaysaan sababteeda bay ahayd haddaynu isku duubanahay abdi ilay iyo nin wada kharada haya midna inama waabiyeen waxa la inagaga faa'iideystay ee waxa weeyaan dad aan inay wax hoggaamiyaan xaq u lahayn waa filqsanaantii iyo muwaafaq xumadii maanta waxay waa maalinkiinu midoobi lahayn waa maalinkii aynu xaqi inaga maqnaa aynu heli lahayn cod baynu maanta ku yeelay Ethiopiana dowlad baa ka dhalatay cusub oo nin walba xaqiisa u ogol oo wax lala qabsan karo oo lala shaqeysan karo oo waxa weeyaan nin walba xaqiisa banaanka u dhageysta maanta waxaynu u baahanahay midnimo waxa koobaad iyo waxa labaad iyo waxa tobnaad ay u baahanahay waxa meey raayigeena iyo xooggeena iyo waxa weeyaan aqoonteen inaynu mideyn inta kale inuu baahanahay walaalayaal oo jid waynu aragnay kala filqsanaanta iyo burburkii inuu dhacay iyo sababtii iyo dhibaatadii ay noo geysatay waynu nin walba macallin baad u tahay maanta midnimo inuu baahanahay wixii tariskan baaba'ay burburayna cidii ka tirsanayday istaqfurulayso wixii hore aad biisay wax ka dambaha beenin halka aad taagan tahay istabdig joog wax dambaha sii beenin waxaa laga yaabaa ummadaadu inay ku cabfido haddaad galgalashada dambe iyo dhibaatada sii dayso kuwa ninkan kadi tagay garabka u ahow iskaga hoos bax wuu idinku dumay nin nool maaha ninkanaad hoos joogtaani gebiyan soo dumay yuu idinku dumin kuwa wixigsanaya hanka lahaayo maalinkaad wax qabsan lahaydeen weeye waa maalinkii waxa weeyaan kuwii cadowgahay xoog idinku haysta waxa weeyaan xaqdarada idinku haysta iyo inay la gruubkiisiin ay niceen xaqiina uu dilacay uu geeska afrikaba aan wax iska bedelayo u diyaar garoob hanashada xoriyadiina iyo midnimadiina iyo walaaltinimadiina iyo maamulkiina uu diyaar iyo wada dharashadiina iyo wixii idin ka lumay maanta u diyaar garoob aan dilacay aad iyo aad baad u mahadsan tahay intana daawanaysa kaasi wuxuu ahaa maxamed cabdillaahi guuleed oo ah sarkaal ka tirsan ururka jabhada xoreynta ogaadeen iyo onlef oo ku sugan magaalada addis ababa oo muddo yani 4 sanadood oo kusoo qaatay jeelasha ethiopia gaar ahaan jeel ogaadeen iyo kadibna muxuu ahaa dadkii lagu shaqaynayay meel bana oo la yidhi muxuu ahaa dadka guryaha lagu dhiso banka bayaxo kana soo baxsaday dhowaan ka soo baxsaday oo ilaahay ka soo badbaadiyey jooga maanta nabad ku helay magaalada addis ababa caasimadda ethiopia wareysigan waa qaybtii koobaad in sha allah maxamed anni lilqisati baqiya sheekadu dhammaystir ayay leedahay baaqi baa hadhay waxa weeye in baa hadhay intaana waxa weeye qaybo kala duwan baanu in sha allah maxamed
ku ugu yeedhi doonaa halkan facebookan tooska oo inooga warrami doona, waananu u mahad celinaynaa. Runtii maxamed waxa weeye dardaaran buu ugu dambaysay uu ugu yeedhayo oo aada u muhiima, yani dadka halka kasoo jeeda, deegaanka kasoo jeeda dhulka Soomaaliyeed ay Ethiopia haysato oo taliska cabdiilay ka taliyo inay midoobaan oo yani kala tafaraaruqu dhibtii u lahaa ayuu ka warramay. Fariintaasi waxay ahayd fariimaha ugu muhiimsan ayay ahayd. Waxyaabaha kale oo runtii aynu hoosta ka xariiqayno oo maxamed sheegay, maxamed sheegay waxaa ka mid ah in maxaabiista yani jeel ogaadeen ay ka badan yihiin 5,000 oo maxbuus ayuu sheegay, halka taliska cabdiile uu inoo sheegay yani inay ka yar yihiin 200 oo maxbuus. 200 hadda 500 maaha kuna maaha, 200 oo maxbuus ayay ka yar yihiin. Oo waxay sheegeen inay soo daayeen markii ay soo daayeen 150 qof, sida ay sheegeen inay soo daayeen 89%. Waxaa kaloo jira jeelal badan oo taliskaas hoos yimaada oo magaalo kasta iyo gobol kasta oo dhulka ka tirsan oo ay dad tiro badani ay ku xidhan yihiin oo iyaga aan warkooda diiradda la saarin. Laakiin hay-adda xuquuqda aadanaha oo arrin weyn iyaduna samaysay, Human Rights Watch, waxay culayska saartay jeel ogaadeen. Waxa uu kaloo hoosta aynu ka xariiqaynaa uu inoo sheegay maxamed xilliga ay BBC-da idaacadda BBC-da qaybta afka Soomaaligu ay wareysanaysay oo ay tiri khadka telefoonka ayaan ku wareysanaynaa inaan xor ahayn oo laga keenay Bayaxow meeshii xoogga uu ku dhisayay isaga iyo maxaabiis tiro badan la keenayna magaalada dhagax buur, halkaas oo la yidhi u waran BBC-da u waran oo beeni warbixinta xuquuqda aadanaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch soo saartay oo sheeg wax ka duwan wixii ay sheegaysay. Maxamed runtii aada ayuu uga warwareegay, waa waraysigii caanka ahaa ee aanu idinla wadaagnay, dadyo badanna ay ka faalloodeen. Yani in badan buu ka warwareegay inuu qiro yani dulmi halkaa ka jira. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa maxamed, yani waraysigan uuna siiyey iyo waqtigan uuna siiyey aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatadii soo gaadhay isaga iyo dadyo badan oo lagu dhibaateeyey inuu khayr ugu abaal mariyo. Waanad mahadsantihiin dadka muxuu ahay khadka noogu jiray. waxaanan u mahad celinayaa yani dadkii barnaamijkan fududeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ah Suldaan Fawzi Maxamed Maxamed oo ku sugan isaguna Addis Ababa. Suldaanku waxa weeye 12 sano ayuu ku xidhnaa jeelasha Ethiopia, dhibaatuu soo maray. Runtii isagana mar baynu muxuu ahay waraysi ka qaadaynaa. Sidoo kale waxaa isaguna ka qayb qaatay barnaamijkan fududeynteed isku xidhka Caydaruus Maxamed Cabdi oo ku sugan dalka Jarmalka. Aad ayuu mahadsan yahay Sharmaarke oo yani kamaradda u haya, dadka aanan xusin iyaguna ka agdhow ee fududeeyey, oo runtii aad baan runtii iyagana uga mahad celinaya. Waxa weeye maxamed waxa weeye iyo keyrkiiba dadkii jiilasha soo arkay waxa weeye waan soo gudbin doona. Waxaa kale oo aad la socotaan oo maalmahan socda barnaamij la yidhaahdo maalmihii murugada, waa 5 maxbuus ama maxaabiis hore oo kasoo baxay jeelasha Ethiopia oo aan ku wareystay Muqdisho oo aan ku suganahay hadda. Waxa weeye 2 maxbuus ayaan soo daynay, kuwo kalena waxa weeye 3 baan u haray, iyagana waan soo dayn doonaa. Maxamed Cabdillaahi Guuleed Maxamed Anni, aad ayaad u mahadsan tahay, waanad mahadsantihiin intana daawanaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiguna waad mudan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.